anoku macaan sidii malab mar qura adigaay mudsaday adaa miray ruuxda miiracay ma gaabsadayoon markaga tegin haddaan mayayri mid kala shalay madaxa ku suray maniyo uba inaan ka maarma muuqtahay anigu ka maarma muuqtahay jacayla ma talo ma mira dhalo maadaysina maaha lashadu haddaadigu miistay been marad nafsiga maal waad mutaysatemuqaaga haddaan muuhan jiray maanka igana kuu masala dhigay adaa iga mayray maxibada maruhoy iga mayray maxibada keer lama jiro subaxnimada maxaad daranne igraal noqo inaad alisigii hore waan daraysanahay qorshe weyn ayaan ku ahaayaa waana qorshe shaqaa waqtigaana haa riyadaad ii sheegaysata anigaoo ahayd kafatir inaad furato waad samaysan kartaa riyadaada dib ha u dhig inaan ku dhiil lahaa lacag walbaad u baahan tahay inaad ku furato kafateriga diyaar baan kulaahay xitaa waad furan kartaa meel ilmaha iyo eeyaha lagu daryeelay taas xitaa waad samaysan kartaa ma ku fahmin shaqadaas aan qabanayo oo lacagtaas lagu siinaya maxay tahayna anigaad aroos ii raacaysaa hay arooska caadi ah ku raaci karaa laakiinse labadiina isguursanayno micnaha waan isguursanaynaa ha ka cabsan waa aroos oo feeg ee waxba aan ka jirin dhammay kaa tahayne arooska waa mid aan waxba ka jirin lix bilood oo keliya ayuu soconayaa lix bil kadibna qof walba wadadiisa ayuu raacanayaa sideed u aragtaa iga raali noqo qorshahan inaan aaminay adiga sideed ku fahantayna maxaa yeele aniga maadaama aan faqiirad ahay oo lacagna raadinaya sidaas darteed maa isku tirin qorshahan way kaa ogolaanaysaa ii sheeg qaladaa ii fahmin aniga xumaantaas oo dhan niideeda kuma jirto si professional ayaan wax kugu sheeg runta la kuu sheegaya qaladkan kuu fahmaya maxay tahayna batroonigayga u hanjabtay dhulka ay la tirtirtay kadib lacagtaada inay igu gadan karta maa u malaysayna ii sheeg laakiin taa aniga niideeda kuma jirto xitaa kuma fikiraynaan ku dhahay niid xumane igumaba jirta ogow war adiga horta ma i weydiisay aniga xaas inaan ahay saaxiib inaan leeyahay waxyaabo kale inaan u baahanahay inaan samaysto intaa ii timid sidee geesinimadaas ku keenta inay dhahdo aan isguursano war hord iga tagaan ku dhaa mar dambe ha isoo hor istaagin soco soco u kaada albaabka xirin u xiran ku sheega war iga tagaan ku dhaa marebi hadalkaagee ha isoo hor istaagin gabadheydi ilan caba kuma aragta aad ayaad u qurux badantaa boolabola oo ekaata maanta aan ku weydiiya boolabola maxaa la dhahay ii sheeg bal gabadheedii adiga aamus ahaanta aad aad ugu qurux badnaatee ka waran kuu kale haddii aan kugu barooweeyo waayahay aad iyo aad baad u qurux badantahay ahaandaay fariidna aad buu nasiib aniga aad u nasiib badan maasha allah wax kasta diyaar waayo ninka arooska bisaar naga maqan farid bay la hadlaysaa baleeg
وحنو ملينا التلفون كين هذيك قوانينين حقيقة جوكتها هاي ذا يعني جوا نسل جوجنا درك أراس كي ينسكو بروبينا دركنا هذا يقرح بدين هذيك حقيقة جوكتها أنا قرمة ما نسا وهني ما نايا لكن سهندن أراس كي نمد عدانه هاي سكو كي لقين وحول بوا الله حلينا يا إسدجي وكليه هاي إسلا هادلين وح ما فهمي سيسوما وحول بوا ويد ما ذي نايكويري تذكرنا وش كديا دانتو فريدا يقيان كده لكن هو أراس كاس إنه صار دهينين واحد دانتي كش كديا دانتو وهي قيانة ده وهي لقوي ده لكن لقى ميا بينك وقرصدو وهاي يا حبيبي سيدا جعشا إسقيال لكن هو أنا جوان كجعلها فريد وحود هاي شقير أيام كسوة دا هاي أساق حتى حماسة سائدة هاي سموكت هاي وأعرف في عن هاي متكلة ها اسكو برا متكلة اسكو أكبر هاي adiga miya hadane maxa qof kale ma sugeysi waa fahmay aniga shaqada ka daahay bisho hurda hadane ila tagta maxaa sameeyaanay aniga taleefantaaga soo awoon dansanay aniga waxa sidahay u tag farmaaji ee keeku geey maxay la wajacayshayda anoo sheed gudaha soo gal aniga waa soo diyaarna waan ku iimaanay okay oo walaal sudo kabdi kabo wa kabene nama waan ka fahayna ma qasab amalayn hurda inay sheeg سيفي عم بعد هردي هرد في حنا هذا شيء إيه وين هرد بلسه بين قرو أي أحد أذكى إزدياره ود إرايس أوكي ما حسوا جسنا ود أكتى سلطان مد أزاد حالة ديدا لو بلاد إسك خبيسة دتنا وقلب حسن كيف كسي سودي بشيء عن كوكوش بيه أوكي شه إكرام إلا ذا و هذا هي أخي أنا عم بحوى أنيجا هاي أنيجا لو دقيقة نقول هذا العربي دبعة وإلى هذا اللي كرتها عائشة أنيجا هو إذا أريم هاجو الشيء ما حاسة ما يسنة هي وياها مرة بيدو أسبوع عسا وحيد إسا جالس هذا أو جالس مليت ميا مرك أنا أرين تاضو الشيء كدبنا إذا وحيد هذا جالس هذا قرمة يكيني أو قعنتي إيش منه ساسة إذا هذا إذا جالس هذا هو ما دهذنا لكن أنا جورمان قاعد لسه هذا النقطة يا قيو وحلي ما أسك شيء جي. وياه أنا جساس ليه دهنه وأكتها قبلها كل وحياها هم وكنا خلاص مركب يسرع نوع هذا وقاعدك سوشي مسد. هاي. وحلي وقف ثم ما يحد كذا. حناخذه. وقبل يا كالة ما حناخذه. هاي حناخذ النوع هذا. سدينا وحناقين إنه أنا جأصحاب يا أنا هاي ضد ولا لا عمل أيان هاي. واللي جاي معني وحير حتى رجيك وقليهم قوة أبورين. ما يا أديك وحمي قوة أبورين أنا كل جيل يسرع راعي مكتهنه. موضوع المرضى بها ايغو صافر اوكي تمام فير صاحبو وا ايراي صاحبو وان كاتو ايمانا كولين ايديغي صاحبو وحو ملغي سوما ها ايغا عبسينين وحبا ها كعبسن ولال اروس كاسن ودعي دونا اها وحكا لمجري سوما ماي ولال وحكا المجرى انتا سيا دعيسا ادي قيس والال اذي قادا اوكي تا وحول بو اوكي اينا انا قايا قرب كاي قتا اهين الرشيدة مع السلامة ان قيت كان وقروح بدن يا حقين ديقانا ان كان انتا يوك وقروح بدن يا هاي كان حقا يا دي قيسا اوكي أني أسق مسكوك لنا هذا وين وحنو ملينا دباتوين كنا دحلي سي دبعا واحليه
horta ani aad imi shiine ma iman ku dhigi karaane maya kala laabta soo gal okay haye hablo ma halkan baad joogtaan hooyadii inta qolkiina baareysay haye gabdhawani salaame soo dhawaada teeda kale sinaan ba soo hadlay wax waliba waa okay ayuu yiri istaji ka warane labiska aad iyo aad ayuu u shidan yahay laakiin soo uma muuqatana inuu qaleel yahay maya maya way qurux badan tahay laakiin si aniga xoogaa seeka ii leegta wax fadhiyo kale kuleyta waan iska wadan karaa waa dooqigaasaad maya meeshaana ku daadinayaa mahadsanidya maxaa waayana caafimaadku cab mahadsanid marbo nambarkan xoogaa yar zaaid maahano ay oo wadada laga soo qaaday oo bani aadam lama loo sameynay yani run ahaantii markaan ogaanay ee dureedan u yahay diskonti aa sameynay hal mid bay ogolaan kartaan adiga kaale adiga wax ma heli kartaana anigana wax yar lehaayaay lacag oo aniga keedsada jirtano waxaa raba aniga hooyadeeda inaa u dir hadda waa baxa wakiila waxaas ma dhici karaan lacagtaasaa taabana waan ku baryaa maya dhib ma laha maalmahan shaqooyinka way fiicnaadeen hooyadeena dhib ayaa ugu siinaya faatixa u taga hadda kaarkaa kasoo qaada waana keenaa lacagta okay ha iga tegin hadda imaana hadda imaana waayahay wax yar kadib waan xalinaynayaa dhibaato ma lahan waa ku salaamay bal ka waran bukaankiina siduu yahay uu fiican yahay laakiinse haddirtan operationu ku jiraa laguma tusi karo waa ka xumaaye laakiin dhib malaa waxaa rab halmar inaan arko kadibna cafisaan weydiisto waxaan ku samayn karaa haddirtan ma jirto kan waa rasiidka lacagta soomaan marba ducaasha ku qoran yahay waa diyaar ma dhici karto annagaa xalinayno saaxiibkeena lacagta keeno hadda waa dhiibaynaayaan ku dhahay iska dhaaf iska daa hooqa ma dhici kartaa ku dhahay way dhici kartaa qabso maalin wanaagsan maalin lamid ah waa ku mahadsantaa maadaama lacagta bixisay is arag dambe igana noqosaakaalise aan gurigaa ku soo kalahay wax la yaable ayay ahaayeen haa wax la yaable ayay ahaayeen laakiin guriga inaad imaato ma aheen waan ogahay laakiin fikradii marka horeba adiga kaa timid wax xumaanaana ma aana wadan adiga xaggaaga haddaba ogow albaab qaldan ayaad soo garaacday okay adiga ma batiid qof ogolaanaysa qandaraasiya noocaas oo kale is aragti dambe waxaana yunu ahay waa ninka eega jugsiiyey lacagtana asagaa dhib uu mahadsan yahay laakiin anaka dhiibi rabne mahadsanid walaalka weyn sidan baa laga doonayaa isaga waa kana uu yimi walaalkiina arasku ku soo qanciyey hawshaanu dareena wuu qabtay hooyo macan waxaas waa wax iska iisa dhegees wiilkayba fariid wuxuu sameeyey wax wanaagsan maaha haddana taleefonka inuu dad ku dhegeysa ma wanaagsan maxaan dhegeyso ninka waa caruus marka isaga haddii uu stress qaado waa wax iska nooyayay maalinta arooska muu imaanaya muxuu adii kuu soo raaci waayay cadnaan imika dhallinyaradii way heshiiyeen sinaanna ula soo hadlay in imika inankana wuu imanayaa marka waxaa loo baahan yahay xoogaa inaynu isira dejino uun sinaan maxaa kugu dhacanay ii sheeg acuudu billaah adig war jeclidaa kaale aniga waxba iguma dhacay raashinkaa cuno hooy naagta bukuyeerka maxaa ula hadli weysayn bukuyeerka wuu xiran yahay gabadheeda ani iyo adigaba iyo ayeyadaa qof ayaan noo sameynaya okay anigana koofeerka qasriga ayaanu yeedhay wuu imanayaa waa yahay laakiin kuma fikireen middaas adigoo mahadsan gabal ruuti ii soo qab haddii macquul tahay waa yahay
ما صبرتنا هي شكلها صاحب واصبر له ديار ووكل كحسين فيري لكن قاري اسبيت كيس ترتيب وضعها ترتيب ترتيب ما حد عويا لكن صحوة وعيو عركينا دورك يا نبات ماركنو دورك يا واي هذا حق بانا يا قفت وورا إن صمرته تلاقي فلمر إنك قادت ده واك قادت ده ساك عبسن هصمر تلابس ها هذا ارتانا يا صوص عدا كفتير الزير دي سايا كسو كلو يا نو هاي واي أنا أوي مانا هاتي أنا وانا حوض عمينا حبت واشيد انتابق رحلي واي واك لك عصن واك دو واي صعو adiga sanad ka hor gabadhii quruxda oo turkiga ku guuleysatay adiga soo maahay waxaan ka hadlo sanad iga hor leh waxaan ku dhahayaa shimis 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 war naga tag saqajayo ufda xusbana maxaa shimis la way wax weyn maxaa u dhigay dabaal ma iska dhigay hal mar leeyahay laga shubi war naga tag saqajayo adiga gaariga oo la qaane waraka gaariga qaado ya isida wasaqiyo maxay u dhigantaa boolis بها اسكجرنا كمن ديو وطا يا عايش ورد بليس كسوا بونن عايش ماشا اسكيتك بها اسكجرنا كمن ديو وطا عايش ماشا اسكيتك كنا عايش بها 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 saabke police soo socda waxa police hadii ni dhaafle aisha adiga isdajiya wax dhibaato ma lahan hadal kadan aniga la iida isdajili adiga tir ana bintidi iidi ma qura keen iidi waxa uu dartay ku dhacay keen ma ya aisha waxa ma jiraan oo kaadi maxaa dhacay ah waxa uu aniga dartay ku dhacay anaha gacmaha galal geey waan lagu xiray waxa sameeynaa adiga waxa uu dartay ku dhacay aisha aisha isdajiya talay dartay ku dhacay aisha aysh isdigi yani gudartay waa wacolbo dadka garaas ayaa shilkay ambulans ma soo dirsay waa sabay maya wacolbo dartay nimanka aniga ay la dagaalay waani bariya sidaas yeelina nimanka aniga heesteen dartay wacolbo ku dhaceen waani bariya iyay nimanka afkayga qabteen aniga boolis boolis ayaan ku qeylinay markii dambe afkayga qabteen saaxiibkay imaade kadibna wuu iga celiyay nimanka ayaan dulminay waxu qalad leh arinta waan ka qorlay gabadheedii waa yaa sidaas dadka asaga xabsiga muxuu ku galayaana asaga aniga ayuu i badbaadinay wax walba aniga dartay ayay ku dhacay qofad wax xabsiga galay aniga ma aan galo maxaa dhacayna sababtaas loo gelin laa maxaa waa maxkamad ayuu taala teeda kale ilaahay ka bar yaa ninkaas inuu san dhimanin ba aash guriga atfaatixna igu waa aya qasaaxibkay wax dambi ma la waani bar yaa iska daaya ba baha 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 balana qada baha waan ku badbaadin doonaa aniga boqol kun oo lira ayay naqanayaan laakiin lacagtan aad ay u badan tahay maru aniga inta ka keenaa lacagtaas ma heli kari ma aqaan meelanka keenaa xataa hadaan waa soo aruurnaa dhaho ma soo aruurin karo waan fahmi karaa laakiin iska aad iyo aad ayuu adagahay arintaana waxaa loo baahan yahay lawyer fiican in gacanta la geliyo si loo dabagalo saaxiibka waxaa laga yaabaa in qaab adag in la marsiiyo dabcan waxaa laga yaabaa wiilkaas kale hadduu dhinto saaxiibka xabsi daayna ayaa loo xukumayaa fiiri lacagtaas annaga ma awoodno waxaa qasab nagu ah inaan deyn qaadano dhib maalaha deynaan qaadanaynaa wax walba aniga dartay ayay ku dhaceen waaye adiga haddaa ismurjinin waxa way dhaceen sooma waxaan samayn lahayn aan ka fikiraynaa asxaabay si walbay ahaato baha aniga meeshaas waan ka soo saarayaa
أهدرتان كفتير يدا أيان هذا شقيران سوق فنايا بطروني جيغن لعك دينا ويدي سنايا. هاي مع السلامة. اسئل علي. هاي مع السلامة. محاول بالبلا مشتال اقرا لنا وين ابحث انا كبري مدن احمد هاي برين اني شقده وانا باهنا هاي حتى دارت مدح كشو منا اني شقده وباهنا هاي برين او كبري مدن او كبري اسهد وتغراله وانا ايدغس اني ادي مر دم باسم الشيخ نو فانس من ايدغس كبري لاكسان قاده ماشي وينك تكتا بح اني كره بنكيت صاحب ورالنا خو غبدان مش وكيلي وفانس مننا خلط كان مركل مسلاونا ادي كلين تي هي تاي ور حتى فاي شخا كراست ديال رونا دافله وابوري ترتيبك وما تصنت soo bandhigaysay oo la diyaar ma u tahayna Aisha hadii aan ishiino hal mid oo kaliyan ka hadsanaya su'aal waa mamnuu natiijada san wax walba ahaanayso aniga kaliya ii taala waan ogolahay adigana sababtan ogolaaday ima weydiin doontid لحب لوضو كلي أيام وضا نولانينا سوما ها لحب لوضو كلي أنتاك يكون نولانينا تدخل أنه وحي أمينا إنا نسقبنا قف بنادنا لو مبهان أرنتاس إنو كشكيو أنا كنا شقوين كي يقولن لحس بلوضو قدودا سواف جرايا كدب نقف بلو مشو دونا يو آذايا كدب إسطنبول مركان دونا سو آذكا سوما ما يب ما مرسيها راسنين أنك سو آذنو وحكا لما جيراني هوشكا لو جستوانيك هو إيديد عائشة هويدي دو حالي يرد أزاد سانجها وانا حبر أدادك سيجي جلعنا وحبكو مقاعدة نيسو ويدي غالا ميسا ديباتوين بضنا وادلا كل ميسا أرين تلبدين نو ميسا ننانيسو وحان كاربا قوان إن الله حاتو عدك أنا قريباتا داس ديباتك عدك أيان سو مري هويدا وانتو قاعدن كرا وحكا لما جيراني ماي ورغدا نوصو ديارنا كدبنا وانا سلفيرني نا واي هاي ان اذي موفتا باي نسكوينين باي ما هي موضوع توسانو قلنا وهي ان وكان قندراسك وانا سو دياري كدبنا نوتايدا تغينا وانا سيحي دونا نوتايا نوتايدا محاو تغينا هشيس نوتايا لانا سيحي ما جرتو دفعا حتى وما دونك اومي مسان والا حكتا لاغا عاد قادة دون تنواك وانا بشي مشارك اغا قدوهان لحد بلوت مركي كون ما طلعكتا قادة نيسنا توتال كيدوا انتان وايه محاك لو جيرا مركا لحب لو تكدي بوانس فرينا
markaas furna kadibna waxba ma dalbanays, heshiiskeenna waa intaas oo keliya. Way waan ogolahay. Mid kalena way jirtaa, qof binaadana uma sheegi karta arooskan inuu feeg yahay, xitaa aniga familkayga. Waayahay, qof walba afkan ka xiranaa soo maahana. Qof walba. Waayahay. Miskuracnay. Waayahay. Waa hagaag. Hadaba aan saxiixno shuruudaan wataa intaan wax saxiixin. Aniga waxaan kuu sheegaa, gacanay ma qaadi doontid, hal sariirnama wada seexanayno. Diyaar waay, dabcan looma baahno. Haddii aad doontana kuntaraadkan ku daraaya. Ma loo baahno inaan ogaado leh muhiimadda aheyd. Waayahay. Qabso lacagtan, waa horumariskaaga. Nootaayada kadib. Nootaayada waan aadayna marka hore shaqadiinaan soo afjarno. Waayahay.